أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنوغو عصبتهاي مع السند شعبك صوماليا أو وير عوسكو بلابر رئيس الوزارة محمد حسين روبلة كدب طلاب وقاضي رئيس الوزارة أحي قارسين تصوماليا مدنة محمد حسين روبلة أي وير عصب دنك براها بلشدة أحي كلاكول باي خارك ميد أي بلشدة صوماليا كدب كولان أو لقاتي ورد بلشدة رايد كاهي كولان كاولو باهي برتا حفيز كالروبلة كلي ياهي فيسبوك أي وحا سيوين لوغو دليلي خابك أوكو وجهي اسماري واغا كدا شي حنان كدورشدة كاسي أو حالد هوانتي لآن أحي ورسيدة دلكا كلانك اوكو ادنا سيدي لوغو ودا استاغي لها قرمتك دادك اي ساميين ابارو ايا هدنا وحي دادك قاركود سوين رئيس الوزارها اوغو ورين ان اوكاسو بحي واي واجب كي لو اقمدي اي قبشاد دورشاد ده فوران اسلام مركاسين او اسكا اندا تيريو حالة سياسة ده دالك روبلا وحا لوغو فديا ان او دالك غعان تيسا سبب سن هدي او قف خيما له يهي او دالكاني كنح يماهان ان مالين والبا قف لايسكو سو سويرو اي وحا لو باهن يهي ان رونتا لوجهو او عيد والبا او دورشاد هاگر دامينيسا اما دينا عمرتها براعي لغويشيي او لو تلاب قادو ايو يرميد كميد اهي بلشاد رأيغا كديبتي داكو كالدارن ننكي لو دورتي دورشاد كليا وحو اشقين يا سيدي رئيس الوزارة عصب وحكا بدلا يا اركي ميسيد او نحايا ور دورشاكو دورناي حداد سيكتاي اذيرو نطاف انغا نما متشيد محو داما ننكا هبين هبين ايو مالين اي كود نقيهين كاني وحلو درسدي ايو كشقين يا ايو يرميد كالي قوف كالي وكمي داهي دادك عرقتيه داك ديبتي يا اساقونا يري خيز الوزار روبلو دادك صوماليات كدا الى ميري سدا دورشادا اذا لغو وكيشي سيدا موقتان قدر هشيسكا كسو غشي وموقتان روبلو نغدا عيارتا يويري مالين كستا كولان قيالي اه روبل وحبا واكلا فردامين وايي ايي قار كلانا يرهدين رئيس الوزارة روبل ايا موقدا ميد اسكا اندا تيرا يو حالا دادالكا وكجيرو اي هرسيدكا او ايا هاي حنانكا اي او سعودان دورشو ينكا او معاردكو كتل مامين ميد كدسان بوب ايا شرع درو arrimahan ayaa imaanaya xilli ay mucaaradka ku howlan yihiin kulamo looga tashanayo sida ay wax u socdaan waxayna dadka qaar muujinayaan walaac la xiriira in dalka uu ka dhaco iska hor imaad siyaasadeed oo hubaysan si kastaba ha ahaatee dadkii Soomaalid waa ay naceen ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta mudane maxamed xuseen roble dhinaca kale madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle cali guudlaab xuseen ayaa shir gudoomiye shirka amniga hirshabeelle oo ka qabsoomay magaalada jowhar shirka oo ay ka qayb galeen maamulka gobolka shabeellada dhexe taliyaha guudada saddexaad qaybta 27 ee ciidanka xoogga dalka taliyaha madaxweynaha hirshabeelle taliyaha nabad sugida hirshabeelle saraakiilka socotay taliska booliska hirshabeelle taliyaha ciidamada danab ee deegaanada hirshabeelle iyo agaasinka madaxweynaha ayaa looga hadlay dardargelinta amniga guud ahaan hirshabeelle madaxweynaha ayaa kulankaani warbixin uga dhigaystay saraakiisha hay'adaha amniga isagoo kula dardaarmay xoojinta iyo adkeynta amniga deegaanada hirshabeelle gaar ahaan magaalada caasimada jowhar kulankaani ayaa waxaa ku soo aadaya xilli maalmihii la soo dhaafay ciidamada qalabka sida ay howlgallo kala duwan ka sameeyeen deegaana hoostaga degmada jowhar maadaama loo diyaar garoobayo doorashada xildhibaanada golaha shacabka federaalka soomaaliya fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya musharax cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo weerar culus ku qaaday madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed isla markaasina bannaanka soo dhigay khilaafka kala dhexeeya midooda musharaxiinta mucaaradka iyo sheekh shariif sheekh axmed hogaamiyaha xisbiga wadajira cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa weerar afka ay ku qaaday madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed ka oo ah ilaa iminka gudoomiyaha midowga musharaxiinta mucaaradka balse garab istaagay howlaha doorashada ee wada ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble sheekh shariif ayaa xubno xisbigiisa ka tirsan waxay habeen hore filla soomaaliya kula kulmeen ra'iisul wasaare rooble waxaana ay ka soo horjeesteen qoraalka wadajirka ahaa ee ka soo baxay midowga musharaxiinta mucaaradka oo ahaa in la qabto shir weyne doorashada socota la laalo isla markaasina gebi ahaanba bannaanka soo dhigay sida ay ula dhacsan yihiin howsha sida uu wado ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble ilaa iyo iminka sheekh shariif sheekh axmed ma hadlin balse cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa weerar afka ay ku qaaday sheekh shariif isagoo ka hor yimid in doorashada socota la taageero waxa uu bartiisa gaarka facebooka ku soo qoray 4 sano ee muddo xileedka maamulkiisa iyo ku dhowaad sanad sharci darro ahi farmaajo dastuurkii dalka ma qabyo tirin doorasho qof iyo cod ahna ma qaban 4.5 lagama gudbin soomaalilan lama heshin al-shabaab lagama adkaanin amiso lagama maarmin welina beesha caalamka ayaa biil ka bixisa dhaqan siyaasadeedkii suubanaa ee sanadahani lagu soo dhaqmayay ee ahaa in 4 sano doorasho oo nabad ay xilka lagu kala wareego
وديدي او باب ايا فوضا ايو اولا باب كدورة شدوا ودا او فرماجة جديي قفكي كرا عنا اساغو لميد يهي قفكي محلل ايا ملحيس كنقضا كدارن قفكي هر استاغن دلمي ايا بربر ايو ديدي ايو يري سكستوها آته تا ايو اولا جيدا إن حسبيغا هملا قران اوهو قاميو شيخ شريف شيخ أحمد اي جيبي أهام بيسو سو سوورين أما با اي بوقدين حفيز كالرئيس الوزارة محمد حسين روبلي ساعدا اون كدب مركي هودا لسو قليي ورقادي كسو بعدي ميدوغا مشارحين دا معارضكا سيكستواها آهاتي وحالاقات دور سوغيا إن او سو هدلو شيخ شريف شيخ أحمد هدي او بيني قلاف كاسي هدي كلابا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته على انسيدة ايو مسلم كورنو وانسلام يرادو كشغينيس على انسيدة waxa la hadlayaa reeraha hawiyo anigu aan ka dhashay hawiyo joog afweyna waad ilowdamiya nambarku ku gaarsiiyay yaa nacasnimadiina waxaad ilowdantii afweyna shalay idin ku dhigay afweyna muslimki ilaahay dhan buu xasuuqay farmaajana waa afweyna maraxaanu dhana waa afweyna waxa weeye dadkii muslimiinta gobolada dhexe ku xasuuqan tuu barkadaha ku shubo oo yiraahdo gacmaha is saara iyo kuwa muqdisho ku xasuuqay iyo kuwa diyaaradahoodii inta u qaatay ku laayay ku xasuuqay waad ilowdeen xasuuqu geystay waxa weeye reer waqooyi maanta waa afweyne waa ka xoroobeen alxamdulillaah ilaahay nabad waartaasi nabad waarta allah siiyay way ka xoroobeen maanta afweyne adinkuna ka xorooba afweyne afweyne way la dalka isku keenayna war wax la isku keenayo ma jirto canshuurtiina la cunaa goboladina la ku xasuuqaa dhalinyaradina la xasuuqaa waxa weeye xasuuqi sharci afweyne ka geystay soomaaliya baa wali socda xasuuqaan ka jooga waxa weeye cadaalad heli maysaan afar jeeblayaasha xun oo hawiyaha ka daba cararay farmaajana ku banaan baxa canshuurtana diida canshuurta wallahi adinkoo sida u bixinaysaan laba sano wuxuu raay inuu labada sano muddo korsiga inuu ku dhameysto diyaaradaha droneskii baladu meelaha ka soo aruna iyo ciidamadu isku duwan inuu idinku xasuuqo bari waxa weeye maraaxaan dawlad ma qaban yaqaaniin xasuuq bas yaqaaniin waxa weeye fakti waxa haystaan fakar xagjir ah fakar xagjir ay haystaan afweynayna ka keenayna soo tababaray gabigooda dhanba afweyna ku wada qafilan aqaab darradii afweyna ula dhaqmay dadka muslimiinta iyo dadka soomaalida bay weli ku jiraan ciidan farmaajo hadduu sameeyo iyo hadduu daroonis keena iyo hadduu mid kasta keeno waa tabti afweyne wadadi afweyne ku socda inuu idinku xasuuqo canshuurta idin ka qaadana waa idinku xasuuqi doonaa jooga hawiyow hawiyow jooga hadda wiil iyo labo iyo gabar iyo waxa laidinka dilaya dad laidinka afduubanaya wallaahi hadhow daroniska laidinku xasuuqi doona idinkoo dhibaato awal ka daasheen goboladina nabad ka dhiga goboladina nabad ka dhiga goboladina nabad ka dhiga waa idiin sheegay farmaajana iska ceyriya farmaajo hadduu qabasho leeyahay qabta farmaajo hadduu qabasho leeyahay assalaamu calaykum alsi media waa idin salaamay magacii waa bulay waxaan joogay dalka koonfur afrika magaalada cape town soomaaliya waxay nabad heli kartaa markii laga saaro kaligistaliska ku jiro villada iyo cunuga xumo la taliya caloosha weyn lafaaja sheexas daahir sixroog weyn iyo lahelow rabo lahelow oo na qiyaanay oo qayaalo ku sameeyay soomaali weyn oo dhaarta u dhaarta beeniye loo soo sheegay lacag gaaraysa $60 billion iyo guri iyo jabada dib loogu celin doono laakiin maheli doono waa meeshuu ku dhiman lahaa marka waxaan u sheegayaa nimanka mucaaradka sida saddexdin oo daacadda ah shireef sheekh axmed xasha sheekh iyo cabdiraxmaan cabdishakuur waa saddexdin nin aan aad aan u taageero oo daacadda ah ilaahay idinku garab galo wixii dhimanaha dhinta wixii dumaha duman waa in ninkaasa la dagaal laga saaraa meesha intuusan hadda diyaaradaha la sheegay uusan xelxelin farmaajo nin kaliya taliya waa nin cadow ah waa nin aar uyn meesha usoo firistay waa nin darow ku gada soomaaliya si la sheegaya sifaadi ashin darow kala wareejiyo waa nin jaafka kenya oo ethiopia ka business ka dhigtay marka waa nin guri dadka bini-aadanka laay gabadhi yaraad ay ahayd ikraan tahliil faarax gacantiis ku baxday wariyihii ugu dambeeyey ay dileen waxay afrika ayagaa dilay waxaa kaloo dileen injineeryadeshow adar garaal ilaan kuroyan qodobaan kale ku diraray waqooyi dhaxlay halka beerood ahmar gudir waa nacasiin mar walba in ayaga laysku diro dagaalkaas waa in ay joojiyaan sida shuruudaha uu isaqbasiya badan laha qorhor waa nin xuma mooryaan asalkiisa waa la sheegay wuxuu kasoo jeedaa milida wagarac calasi media marka waa kukumaasantiin sidaas haraftale adalka u xerirasheen oo dal kale u taageertaan bilahi tawfiq assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu calamsida media waan salaamayaa waa ninkii reer hargeysaade aabbaan idiin salaamayaa ma wanaagsan tihiin alxamdulilaah dahawta si fiican bay u socotaa maasha allah waxaanaan rajaynayaa inuu ninkaa pinka ka tuuro oo meeshaa uu qabsado nin hawiyaahi ayaan rajaynayaa insha allah biidnillaah waxa ilaa xalayta la wareejinayay
إن ليلي هاي إذا كيبو كيني يا رتريق مقنا ترودو وان لقرن إن ترودو ده ما أم لين سا على سيدو إن تقوى لك هنو هدي لك هنو ده يرى دي هالكال الخيامية اللي لوي دي وحلي دي قاعدة يا قدر إيه الخيامية رتريق اللي قد تشي إذا نبورو واقلا أو إرسلا إنت اللي جاي هالكال لغو أوضي وحنا كل إنتين وحنا دقال كي تخيج اللي جريي ee ila maalintii la qaadiyay ila maanta aan waalidkood la soo xiriirin mushaar iyo masarif aan la siinin in intu formaato keenay ay u dagaalamayaan meedan la xaraanteed ay ka tahay in asagay la dagaalamayaan laakiin asagay la dagaalamayaan haddu keenay kuma dhaco inuu keeno kuma dhaco arkeen baynu leen arkeen bulwaqwas cid ay la dagaalamaan baynu arkay waalidkood baa u baahan dadkood baa u baahan lefood hala yimaadaan kuwaas cidna u dagaalamayaan haddii cid la dagaalamayaan formaato la dagaalamayaan bal waxay u qoray khaaqad iyo wuxuu doonayay inuu ugu dirsado ka war keen cidda cunaan inuu aragnay keen taas waa taa talabaad waxa la waxa la keenayaa diyaaradu drone soo tubur buuleeyay baa la keenay diyaaradu ma waxa idinla tahay intee muqdisho diyaarad ka kacdo ayaa haddana muqdisho duqeynaysa halkay garoon uu weelayaa sidee uu suuragalaysaa in muqdisho ka kacdo muqdisho uu duqeyso haaraan bay ka tahay ha keeno kuwii maraykanka adi hawiye waxba ka qaadi waayey baa ha keeno drone iska uu sheegayo tubruguna asaga wuu raaci doonaa hadduu tubrug taa sameeyo asna wuu raacayaa ka dambeyn maayo dikadiyo erbootkana wuu ka wareejin doonaa waan idin salaamayaa insha allah bismillah ilaahay halkanka idinku guuleeyo asxaabtana igu wada salaam de waxaan idin leeyahay yaan waxaan waxba idinka qaadinoon waxba idin yeeloonaanay samayn karin tubrug baan ugu diyaarado siinayo oo ku caawinayo dadna dadka hawiye iyo muqdisho lagu garaacayaa suuragal maaha waa dowladdan oo sharci bay wadankeenu ku toogtaa soomaaliya sharci bay ku toogtaa miyay samayn kartaa taa ma samayn karto bal keen keen aynaahu wax alla wuxuu idhaahdo waan keenayaa ee qaaqlayaasha ee dhinaca loosoodusaqeystayaasha loo soo dhiibay ereleya soomaaliya guleysto drone special la kaalay gudsiya la kaalay bambaane la kaalay nuuriya la kaalay muqdisho waxba ka noqon maaya haku bi aba waalid salaam iyo dhammaantood salaam aleekum waraxmatullaahi wabarakaatuh salaam aleekum waraxmatullaahi wabarakaatuh waa in salaama cala sida meeliye aadana umaadsantihiin jiro jooga sidaad wararkana ugu soo tibaysay aadana umaadsantihiin jiro jooga waxaan meeshaaneeti wallahi daliil aad aan u daliilayaa midowga musharaxiinta iyo waxaan ku dhahay in badbaadada qaranta ay isku bixiyeen midowga badbaadada miyamo marka badbaadada ay hayaan lama arkee yaa kuwa waaba sixraynina asil sixraan uga shakiya salaamaad min kulli aafaad qur-aan inay akhristaan horta heedh waa yaabsana anigu horta wax badan oon ka fikiro waa jiraan kow nimankan waxaa lagu leeyahay ninkan hadda xildhibaanimada soo qaata oo nabad sugidda hadda gaarsiinta nabad sugidda laga dhigay waxaa lagu leeyahay shabaab uuba u shaqey jiriy xaalin shabaab u shaqey jiro horta nabad sugid nooga dhiga fahad yaasiin waa shabaaba lagu yiri waaba la ogyahee waaba hee la ogyahay inuu shabaab yahay shabaabkana si ujeedaa oo ku socday waaba la ogyahee maxaanu loo kugu fasaxa oonu loo kugu deeyay ninkaanuna uu la shaqeeyaa madaxweynuhuna fahad yaasiin oo la shaqeeyaa shabaabka uu kamid yahay asnaftigiisaaba shabaabka ku eedaya madaxweyne meesha ma jooge waxau ahay ninkan damaca badan leh oo damaca xun oo galo wallahi damac xumaa galay waxau ahay maaweeladana ku jiro inuu ka aqli badan yahay ka siyaasad badan yahay ka karti badan yahay isku heesto nimankan malaa sixir uu soo sameystay aniga ma aqaane laakiinse waa ciyaalnimo aqli caruur waaye sidoo ku dhaqmaaya si oo wanaagsan maaha si soomaalinimo ee ma ahan si oo maaragtay ah oo dowladnimaana ma ahan maxaa yeeladhe hadda hawiye waddan halaha intoohinta yare hawiye dego annaga waxna nasaqa ma aqaane halaha yare hawiye dego aa u nacamlayhaa warkiisu ka socdaa dadkiisii aaba nacay dadkiisii aaba nacaybo dadkiisii aanba rabin annaka maxaana daba dhigay
warnin kaan aan ala ka qabto araw siyaasinteena aawen wax garadkeena aawen shacabka aaway man mudaharaadaano masixirka gaar salaamaad war ahad ninkaanay tisidina loo kaga bixi lahaa doorashada oo dib u dhigaayo marba oo dib u dhigaayo dib loo dhigaayo roobla wax ma haye asigay ka socotaa sheekadu doorashadan xumee aan lagu wada qanacsanay asay ka socotaa sheekadu gudaha ka gadaal u ka haaga wuxuu maaweelowna ka wadaa wallaahi wiil meeshan ka hadlaya cala sida meel iyo aad ayaan warkiisa ula dhacay aad iyo aad iyo aad aan ula dhacay wuxuu yihi abiyaa intuu firaaqa kasoo helo sugaa oo ciidanka sugaa intii ka sokaana nimankaana uu maaweelihaaho meeshan ka dhaha wallaahi aad iyo aad ninkaas inaan hambal ya nin fiican oo maskax fiican oo fikrad fiican waaye ninkaas kasoo hadlay cala sida meeliya oo dhahay abiyow ciidanka sugaa maaweelownu ku jiraa ninka dhahay kaasan anigu aad iyo aad ula dhaca wallahi warkiisa maasha allah ilaahay nagama qaado yaa cala sida meeliyana ilaahay nagama qaado marka waa idin salaamayaa kheyr allah idin siiyo alaasaan raba inaan sheego dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.